وفتي قصر على هيئة الشغالة الدولدة وقامنا يا قاسمها واحدة قرشين تا هيئة الشغالة الدولدة عبد الرحمن حسن عبد الله وما المهندي وانقل انت الشغالة الدولدة كود اي مقالة عاري قابو ايام انت كلان لقاتي مسؤولين تا يسدو وياش اللامها الدولدة كدي مركي وكلان قاسي صورة ماضي وحاور باهنت الله اللي قاسمها واحدة قرشين تا هيئة الشغالة الدولدة عبد الرحمن حسن عبد الله يسدو هيئة الشغالة الدولدة قبل السناق عبد الرساق ورسم الدكتر oo lagu soo diiwaangeliyay shaqaalihii gobolka Maroodo Jeex oo dhan waxa lagu xigsiyay gobolka Saaxil gobolka Togdheer gobolka Sool maanta waxay ka socotaa gobolka Sanaag oo runtii aanu rajaynaynaa in shaqaale ku dhaw 300 iyo kontomeeyo ka diiwaangelinaa hadii Ilaahay idmo si fiican bay shaqadu u socotaa waxay ka socotaa xarunta gobolka ee xafiiska hay'adda shaqaalaha dawladda oo runtii shaqo badan ka haya technicalina team ka yimid hay'adda shaqaalaha oo wal training oo diiwaangelintii hore soo maamulay ayaa halkan goobtan ka shaqeynaya insha Allahuna waxaan rajaynaynaa in bari iyo maanta ay ku dhamaato shaqaalihii laga tago ee runtii system ku soo celiyo amaba shahaadooyinkiisa iyo ID-yadiisa iyo wax ka qaldamaan waxa la sameyn doonaa in week laga furo xaruntii hay'adda shaqaalaha dawladda oo halka shaqaalihii laga taga lagu diiwaan geliyo isuduwayaasha gobolka Sanaag oo runtii kula shirnay xarunta barasaabka ee gobolka Sanaag waxa goobjoog ka ahaa barasaab ku xigeenka gobolka Sanaag runtii si fiican buu kulankaasi u qabsomay waanu runtii kulan la isdirdir gelinayo oo laga wada hadlayo hawlaha shaqo ahaa isuduwayaasha intii xafiis leh runtii way shaqeeyaan maalin walba waanu kormeeraa waanu is aragnaa wixii caqabadaha oo jira iyo wixii tabashooyin hay'adda shaqaalaha ku saabsan aan waanu ka wada hadalaa wixii sharci ah oo nidaam ah waanu sheegaynaa waanu sheegnaa aan hadana insha Allahu ta'ala waxaan rajaynayaa sidii iyo si ka wanaagsan inay hawshu u sii socon doonto annaguna waa dadaalaynaa idana waxaan idin faraynaa kolba wax kasta waanu idin sheegaynaa waraaq baan idin soo qoraa waan idin soo ogeysiinaa xafiisyada inta badan gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag oo hay'adda shaqaalaha ku ammaanay dardargelinta hay'adda shaqaalaha ay ka wado gobolka Sanaag runtii aad baan u soo dhaweynaa hay'adda shaqaalaha agaasimeyaasha ka socda ee kala duwan waxa weeye ku soo dhawaada gobolkiina weeye waana heegan baanu idinnahay oo kuwaas duwayaasha halkaa wada fadhiya badankoodii hawsha wataana diyaar bay u yihiin inay qabtaan waxaanuna ku ballannay run ahaantii aanu leenahay waayamahan baan isu sheegaynay inaanu wii kasta anagu maanta arbacada halka sugun maadno shiro iska wareysano howlaha gaar ahaaneed run ahaantii aad baan idinku mahadcelinayaa hawshiinana waa wadan kartaan shaqadiina iyo barnaamijkiina idin soconaya jaabir saciid ducaale jaabir bulshaawi sahan tv cari gaabo